waxaan uga soo lugeeyay 1400 km inaan arko inaan la kulmo inaan fursadaha u hayo qayb kamid ah in dhalinyarada aan ahay ibtikaar iyo ibdaac leh ee dalkay dadku wax ku soo kordhin karaan una soo shaqeeyay inaad la kulanto madaxda Soomaalida waa arin aad u adag sababtoo ah dhanka amniga oo aan suuragelin karin waxa lagu dhig waa dowladnimada ayaa nabad deeqda mudane ra'iisul wasaare qabil waa bar uu soo qortay عمر عرتن عمر أو كم ذا دلني رأي الصوماليات وحكبرتين مقالة مغشوش عمر وحه مسافة دار وصو جري سدي ولكل ملها أما هو قابل لها الزوزارة حمزة عبد بره كان هو عمر عرتن عمر وحه كل شيء مقالة حيبات كبوساسو عمر waxa uu wadooyin ka muqdisho oo suray boor uu ku soo qoray iqaabil ra'iisul wasaare wiilkaaga ayaa nahay dabo waa kuma umar herkis aqooneed intee ayay gaarsiisan tahay umar caatan umar ku dhashay kuna barbaaray magaalada xeebada boosaaso magaalada ganacsiga ee maamulka puntland magaalada xadaarada ee ilbaxnimada waxaan ku soo qaatay waxbarashada dugsiga hoose dhexe sare heer jaacadeedna waxaan ku qaatay magaalada caasimadda dalka Soomaaliya muqdisho waxaan ka soo shaqeeyay shaqooyin aad u badan oo ah filantari aan ku soo shaqeeyay ama iska wax u qabso ah waxaan asaasay ururo aan ibdaac ku sameeyay ibtikaar waxa la yiraahdo maxaa ururka tusaale ahaan kaabeeyo kubciye waxaan u asaasnay waxa lagu toojiye gareey dhalinyarada Soomaaliyeed iyo in dadka Soomaaliyeed 8500 baysan wada ogsanahay waxa waa dad sabool ah oo ka soo galay miyi soo galay magaalooyin waxaan ku dareen institutionada waxbarashada waxaan ugu ururujinay kaabeeyo kubciye in ardada nolosha himilooyinka kale oo waxbarashada inay heer ka gaaraan rabaan heerka shaqo la'aanta ka jirta dalka oo sabab u ah in inta badan dhalinyarada boor ku soo dhigistaan wadooyinka Muqdisho haddaba Cumar maxaa ku kalifay in boor uu ku soo dhigisto wadooyinka caasimadda ujeedaa muxuu hayay waxa la yiraahdo muxuu hayay caadmo saarna waxaan u soo qaatay ujeedada aan u socdaa waa iska cadahay waxaan u socdaa raysaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo mas'uul ku ah dhalinyarada ku nool Raaskanbool ee Raas Caaseef waxaan uga soo lugeeyay raysaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya raysaarahaas loo fiiriyo waa oday adeerkay hadii si loo fiiriyo ummada Soomaaliyeed buu u yahay raysaare war raysaarahaygii waxaan uga soo lugeeyay 1400 km inaan arko inaan la kulmo inaan fursadaha u hayo qayb kamid ah in dhalinyarada aan ahay ibtikaar iyo ibdaac leh ee dalkay dadku wax ku soo kordhin karaan una soo shaqeeyay si waliba ugu soo shaqeeyay waliba mutadawacnimo ah waxaan rabaa in fursadaydii aan helo waliba raysaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya aan ka helo iyo madaxda ka sarreysaba Cumar ayaa ugu dambeyntii sheegay in fariintiisa markuu arko uu si degdeg ah ugu soo jawaabo ra'iisul wasaare Xamse Cabdibare boqol oo kalsoonahay ra'iisaraha oo kalsoonahay boqolkiiba boqol hadday fariinteedaas gaadho inuu qaabilaayo boqolkiiba boqol waa hubaal in laisweydiiyo wadooyin kale ma weyda aad umadho muxuu hayay aad umadho muxuu hayay ra'iisaraha in aad umadho waxaan leenahay xildhibaano badan iyo waxaan leenahay traditional leaders badan ma rabo in halkaan ka dhaleeceeyo kana dhalido laakiin soomaalidu waxay tiraahdaa nin fadhi kugu arki waayo looma sara joogsado anigoo maanta aqoonyahana oo qarnigii 20-aad lagu jiro oo adduunka u guura digital raysaaruna maaha Faransiis ana Portugiis maahay marka inaan qof bini aadan inta udaba fariisan lahaa raysaaraha maanta qarnigii 20-aad oo adduunka u gaara digital waxaan doorbidaa inaan boor soo qaato raysaaraha fariinteeda aan ugu gudbiyo waxa la yiraahdo maxaa qaab digital ama aaladda media raysaaraha waxaan ka codsanayaa fariinteeda hadduu arko inuu si degdeg ah igu soo jawaabo wiilkiisi baan ahay 1400 km baan ka soo lugeeyay wax fursad waxaan raadinayaa waxa la yiraahdo maxuu hayay fursad shaqo baan raadinayaa meel kale ka raadin maayo xafiisada ugu sarreeya dalkaan ka raadinayaa oo uu ka mid yahay xafiiska raysaaraha khaasatan cabdifataax muumin raadi ay tv ga dalsan muqdisho si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada qr-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.